asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti haboon idil ahaantiinba haddaa wadayaal kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo uu maanta marti inoogu yahay Abokor Bike. dabcan waa ninkan dhalinyarta ah ee agteyda fadhiya kana mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed kuwooda ugu followeriska amaba saameynta badan baraha bulshada gaar ahaan TikTok. waxaynuna maanta ka waraysan doonaa in badan oo ku saabsan waayihiisa gaar ahaan safarka baraha bulshada ee TikTok. Abokor waan kusoo dhaweynayaa kusoo dhawo stuudiyaheena. dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel walba ay dunida daafeedka kala joogaan anigoo ugu salaamaya salaanta islaamka. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waan ku dhawahay TV-gina aad waa mahadsantahay. adiga mudan mar kale waan kaaga mahadcelinayaa inaad maanta waqtigaaga noo soo hurtay. bal ugu horeyn Abokor Bike halkuu ku dhashay, kusoo barbaaray, wax ku bartay? aniga waxaan kusoo dhashay ama aan ku dhashay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed DDS gaar ahaan Jigjiga. waxaan wax ku bartay isla Jigjiga, waxaan kusoo koray isla Jigjiga. waa tahay waxbarashada ilaa xageed ka gaadhay? waan dhameeyay iskuulkan dhameeyay jaamacadda anoo bilaab raba aan soo baxay. halkan wadankan aad timi maxay tahay sababaha ugu waaweyn ee wadankii kaa keenay? sababaha ugu waaweyn ee wadankayga keenay waxa weeyaan horta waan jecelahay waddankayga inaan magaaladeeda joogo, inaan magaaladeeda ubad ku dhalo, ku barbaaro, carruurteeda ku barbaariyo, waalidkayga aan mar walba garabkooda taagnaado. laakiin sababaha ugu waaweyn ee soo tagay waxay tahay inaan nolosheeda bedelo, inaan horumar nolosheeda gaarsiiyo, inaan familkayga horumar noloshooda gaarsiiyo, inaan nolosheeda wax ka bedelo. ka hor intaadan soo bixin safarkan Mareykanka inkastay ahayd wax socotay markaad wadankii joogtay ama Jigjiga mar kale ma kugu dhalatay inaad qurbaha aadid oo wadan kale ku noolaatay? wallaahi horta maya, ma igu dhalanin. inta aan deegaankayga joogay ama aan magaaladeeda joogay hal cisho mayna igu dhalanin inaan qurbaha tago, sababtoo ah wax leyna ii socday ma jiro, wax wado oo ii banaanid ma jiro aan qurbaha ku tago. niyaddana ma gelin jirin, mana gelin niyadda. xagga waxaan uga mahad celinayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad oon mahad celinteeda dhammaanin. marka hore waa ilaahay, marka labaad waa hooyadii macaan oo igu soo dhiirigelisay safarkan inaan soo baxo. cimrigaaga allah dheereeyaan ku leeyahay macaan. aad iyo aad badiba waxaa la dhahaa hooyooyinku dadka carruurta waxay kula taliyaan inay wadanka joogaan, laakiin adiga hooyada ma la dhihi karaa waa saaxiibad kuu dhow? maadaama aniga hooyaday keliya maaha, waa hooyaday, waa saaxiib ii dhow, waa qof mar walba garabkayga taagan, waa qof kaalintii hooyanimo aan isdhihi karo kasoo baxday way dhibcad habise. waa maamada dunida ugu qaalisan, adduunkan kugu jeclaan ku leeyahay hooyo macaan. bal ka waran baraha bulshada TikTok sidee baad ku bilowday? wallaahi TikTok waxaan ku bilaabay 2020 bishii koowaad baan horta aaladda TikTok furtay. waqti aan xabsi kasoo baxay bay ahayd. dakhal bardaale ciddii taqaana waxa dhacday horta muuqaallo waan samayn jiray ilaa 2018-19 muuqaallo waan samayn jiray, laakiin siyaabo kale u samayn jiray, waxyaabo kale u isticmaali jiray. WhatsApp bisa soo dhigi jiray muuqaaladeeda. maalmaha kamid ah waxa dhacday aniga oo guriga iska jooga oo wax duubaya baa yar aan saaxiib nahay oo halkan ka salaamayo Sacad baa wuxuu igula taliyay inaan aaladda TikTok kusoo biiro oon furto. runtii ma garanayn anigu, laakiin waan maqli jiray inuu TikTok wax la yidhahda jiro. kadib wuu ii furay 2020 bishii koowaad bay waqtigaasaan furtay. aad iyo aad markii dhawaad waxaad ka dhawaajisay in lagu xidhay. su-aashaas waaban usoo socdee bal xidhitaanka ka waran? wallaahi dee nin dhul shisheeye lagu xidhay maaha, nin deegaankiisa lagu xidhay baan ahaa. waxaana laga xidhay ma ahayn dembi aan anigu geystay ama dembi aan galay. way jiraan marar fara badan oon xabsi arkay, laakiin markaas waqtigaas aan hadda ka hadlayay waxay ahayd waqti ciddii garanaysa deegaankeena dhalinyarteena gebi Jigjiga markuu madaxweyne dowladda cusbeed ay isbedeshay dhalinyarta dhammaan joogtana malaynaya adiga xataa deegaanka la qaadaya oo la ururinaya oo la geenaya goday. waqtigaas ahayd markaa goday baan 2 bilood ku xidhnaa. waqtigaan kasoo baxay wahayd. bal ka waran waxaad sheegtay inaad muddo fog yacni in badan aad xidhnayd. 2 bilood waa waqti waayo aragnimo lala soo bixi karo. 2 bilood waa 2 cisho maya 2 bilood qof xidhan waxay horta in xorriyadda laga qaado waa wax adag. waa wax adag in xorriyadda laga qaado. noloshu way kugu adkaanaysaa haddii maanta lagu dhaho telefoon ma isticmaali kartid, bartaa fadhi bay noloshu kugu adkaanaysaa adoona xidhnayn oo saddexdaad waqti cuntada caado helay waalidkaaga arkaya bay noloshu kugu adkaanaysaa, sababtoo xorriyaddaadi baa laga qaado. xorriyaddu waa wax ugu fiican uu Ilaahayna siiyey. waayahay marka waayo aragnimo maxaad kasoo faa'iiday 2 bilood aad xidhnayd? wallaahi waayo aragnimo baan kasoo faa'iiday oo reegodigaas baranay oo luuqadoodaan bartay, lahjadoodaan bartay oo dad goobaan kasoo bartay oo ma garatay. marka xabsiga lagu sheegana nin ragaa horta loo sameeyey wuuna iska jiraa wax jira
laakiin waxa daran adoo xusub in la saga xidho maalinka wax ma sameyn oo qabila laakiin adoo wax sameyn la marka 2 bilood adoo waxba sameyn baa aniga iyo dhalinyaro fara badan buuxinay dhalinyaro kun gaari soo ahayn dakhal bardaale xabsi la yiraahdo goday ku yaala oo dadka xukuumad lagu xidho oo xabsiga labaad ugu weyn deegaankan inuu yahay malaynayaa si koobaad doonayn xabsigaas dakhal bardaale la dhahaa kaas waa tahay goday waxa lagu sheegay xaaska biyo ma la socotay wallahi xaaska biyo ku dhex jira cabtirnay xaaska biyo ku jiro baa la keenay jiray wali marka ma aragtay xaas ma arkin wali intii aad biyaha la cabisay xitaa maadan arag ma idin xabsan ku xinaa booyad bas keen jiray biyo aad bal ka waran aynu u soo noqono TikTok صح waad soo dhex gashay 2020kii ilaa hadda oo 2025 aad isticmaalaysaa waxaadna imika ka mid tahay dhalinyarta Soomaaliyeed kuwooda ugu followerska ama saameynta badan arinta sidee kugu hirgashay wallahi horta aad baan u salaamayaa dhalinyarta igu xiran meel walba ay dunida ka joogaan waan salaamayaa wallahi waxaas dhihi karaa waan ka kasbaday waan kasbaday aan dhihi karaa maxaa adiga ku gooniya oo aad isleedahay waad ku soo gudbisaa platformkaaga ku goonida ah wallahi horta aniga aaladda TikTok waxaan ugu jiraa kaliya inaan waqtiga aan yani madadaalo wax kale ma ugu jiro madadaalo haddii aan ugu jirana muuqaalada aan ka helo oo kale baan soo sameeyaa challenge ka soo sameeyaa muuqaalka aan ka helo oo kale hadday noqoto hees hadday noqoto muuqaal faniya hadday noqoto aniga wacyigelin dadka wacyigelinayo hadda maalin dhaweyd oo kale waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo diimaan diinteen ahayn social media ku dhex wada dhalinyaradaas oo kale markaan arko maadaama codkaygu uu durugsan yahay meel durugsan gaarayo inaan waxaasoo kale dadka ka wacyigeliyo halkan anoo kaga faa'iidaysanaya iyagana oo leh ilaahay ha loo noqdo marka wacyigelin baan kusoo gudbiyaa dhihi karaa iyo waxyaabaha dadku iga dalbadaan ay jecel yihiin aad badiba baraha bulshada waxyaabo xun iyo waxyaabo fiicanba way yaalaan sidoo kale waxa aad ugu soo badanaya maalmahan yani dad sheegayeen inay dhibaato ku dhacday oo aysan wax dhibaato ah ku dhicin marka sidee baa loo garan karaa qofkii dhibaatada ku dhacday oo kale horta wallahi anigu TikTok waan ku jiraa laakiin ma daawado ma garatay waan daawan jiray TikTok waqtiga ugu badan gelin jiray markaan iska fadhiyo ama waxba hayn TikTok inaan waqti aan daawado waan sameyn jiray laakiin hadda ma daawado sababta aan u daawado waxay tahay hadda laba muuqaal soo jiido naagna kinisa ka soo baxayso oo live ku jirta hadda tiir wada waxa ka soo baxay nin baadiye iska joogo oo TikTok lagu waa video call baa laga hadlayaa naag baa video call kala hadlaysa nin baadiye joogo muxuu ka yaqaan TikTok oo la leeyahay sii jeeto soo soco gacmaha saar dheh ka fadhiiso marka xaliimooyinkan waxa la iyaguna dagaal bay nagula jiraan faaraxyadii waa laga waalayaa anu maanta iskuma karayo gabadh aan garanayn TikTok wuxuu yahay inaan intaan keeno aan ku ciyaaro marka taana waxaan ka wacyigelinayaa talabaad dhalinyartan waxyaabaha waxaan markaan ku leeyahay TikTok ma daawado hadda waxaad ka sheekeynayso oo kale waan maqlay muuqaalka ma arkin laakiin waan maqlay in arrintaasi jirto gabadha in waa la kursaday la dhahay haddana gadaal laga dhahay gabadha wixii waa been waxaasoo dhan marka la isku duudubo kuma dambaabi karo ma dhihi karo dad baa waxaan lacag ku raadsanaya laakiin waxaan leeyahay qof bini'aadana xumaantiisa baraha bulshada xumaan uusan lahayn haddii aad keento oo ku wacyigeliso inaad lacag siinayso ama aad intaad keento aad ka faa'iidaysato oo wax yani una ilaahay kaa cafinin marka maalinka qiyaama la taagan waayo qof bini'aadana oonan waxba aanan ceeb uusan lahayn baa dusha ka saartay lacag uusan qofku nin qof baahni gum maaha ma garatay dadka hadday baahan yihiin meel kasta faraha wala galeen hadda waa sabinaaqad baan dhihi karaa ilaahay soo hadeeyo adigu weli ma ku fikirtay inaad TikTok ka baxdid oo iska joojisid TikTok haddaan ka baxay hadii kala wada aniga hadda hadii la xidho hadda inkastoo la xidhayo deegaanka xaggan aan meeshan ku suganahay laga xidhayo wax aniga uu hadda iigu dhex jiro ama aan faa'iido ku qabo TikTok ma laha koombana ma haysto lacagna lagama sameeyo TikTok waxaan dhihi karaa dadkii ama nuxisi doonaa koomba maxaa ka wadaa والله كومبو waxaan ka wadaa alaab hadda koombo leeyahay soo baxday adoo wariyad baa taana ka daba gelinaya alaab koombo leeyahay soo baxday koombo ka weyn tahay baki akhlaaq daran tahay ki ku koombo wata arkaysa qabiil dhan iyo dad dhan oo meel iska joogo oo sheekh leh oo culimo leh oo shariif leh oo xildhibaan leh oo caruur leh oo ciroole leh u gafaya mana yaqaan ugu fiya waxbad manigaangiya waxa la taqaana maya aniga daawadayaasha noo faahfaahay live soo gal markaas ku tusto
marka waxaan leeyahay dhalinyartaan iyagana waan ka wacyigelinaya waxyaabaha waxaan leeyahay laga digtoonaado waxyaabo kale qurux badan baa jira siyaabo kale lacag loo sameeyaa jira tartamaal qabtaa social media lacag ka sameynaya iyo madiidani lacag ka sameeya iyo madiidani horta sidoo kale maadaama aad hadda TikTok aynu wada ognahay inuu yahay meel oo waxyaabo fiican aan lagu soo gudbin intaad ku guda jirta adiga yani wax qaraabadaada ama familkaaga ama asxaabtaada ku dhow ma kugu dhahin ka bax TikTok oo iska dhaaf may horta familkii halkan aan ka salaamaya dhammaantood ana horta nin curad aan ahay mar haddaa curad tahayna mas-uuliyad baa ku saaran mas-uuliyadda saaran waxay tahay يعني إن الشرف كفاميلك إلى شرف كفاميلك ما كان إلى يعني كل شيء واحد هاي براه بروسة سفر عنده ومرتب لا في مصاقلة تبع عدد لما يقانو كل أنا فرح سن أقص ليا باندتك يا صور استاجا ما كان تاس واحد وين ما واحد كبح له الوردي كره ما قرب بيوسين عندي كلام فاميلك أديكو قاب كسونك سنو استعمالي ولي ما عرفتي قار يعني ما يكون قاطوك وودكين نيو هرتو هل من كل شيء سوشيال ميديا ما كانت صقلة social media markaad soo galayso bad wax walba yani waa inaad wax walba diyaar u tahay inay kugu dhici karaan wax walba inay kugu dhici karaan waa inaad diyaar u tahay mararka qaar waxaa dhici karta qof aad adigu TikTok waxa la yiraahdo aad u sheegtay inuu jiro oo asagoo oonan garanayn qofkii adigu u furtay iyadoo man sheegayn aad adigu u furtay aaladii aad adigu soo galisay aaladii aad adigu tiri wadada qaad ursaasa wax loo qaadaa ursaasa horumar loo sameeyaa ursaasa aad garab siisay qofkaas ma isku noqon kara taa wax ka daran ma jiro qof aan ku aqoonin oo ka fog inta soo cayo waxa kaaga xun qof ku dhow oo adigu waxay fahansiisay oo adigu wixii garab soo siisay oo adigu meeshii keentay oo adigu hore u socotay oo adigu xumaan aad u qoorin ba qofkaas ma isku noqon kara taas wax ka xun ma laha taas aan soo aragnay marka qof yar oo meeg intuu ii soo qaato ama live soo galo ama aniga hadlo waxaan u arkaa waxaan anagu heeran gaari aan arkaa marka arintaas aad uga falcelisay dadkii ku dhawaa ama qof ku dhawaad soo gacan qabato saas kugu sameynaya markaad wallahi way igu soo dhaceen dhowr mar way igu soo dhaceen waxaan xabade waan arkay waan dhaafay basti continuous tense waad dhaaftay markaa aad bal waxaad iga warbixisaa markaagii ugu horeysaad wax jeclaatay wallahi markii igu horeysay aan wax jeclaaday jacaylka kala baxday jacaylkee kolay jacayl yaraantii uu jiraa kaas waliba xusuus buu leeyahay marka horan adii markaagii ugu horeysaad wax jeclaatay way jirtaa mar aan wax jeclaaday laakiin jacayl wuxuu ahaa qofka waan jeclaaday waan arkay waan jeclaaday bas marka ma raadiso arrintaa ma ku guulaystay waqti hore ahayd marka waqtigaas annaga dee iskuulladeedu ma la isdhex fadhiista gabdhuhuna bartaasay fadhiistaan taqaanaa wiilashuna bartaasay fadhiistaan keliya inaan eego bas iga badnayd eegma unba marka jacaylkaas saas waa sanado fara badan soo socday ma ilo jacaylkaas marka hadda ma intii la weynaaday iyo weli waxba isku maadantayn wallahi intii la weynaaday waxaan ka fikiray oon ogaaday jacaylka lagu sheegay inuu guurka dabadeeyay ma soo guursanin laakiin xaqiiqatan waa kaas sababtoo qof intaydan is arkin faceka lagu ku tusi karaa dabeecad uusan lahayn buu kugula imaan karaa waxyaabo fake ah buu kugula socon karaa laakiin nolosha dhabta ah waxay timaadaa guurka dabadeed hadda waan arkay dhalinyaro fara badan oo saaxiibo nahay oo guursaday ilaahay ha uu barakeeyo gurigooda qaarna way ku degeen oo gabadh waxay u noqotay gabadh yacni aana fake ahayn oo sidii dabeecaddii ay lahayd leh qaarna way isfahmayeen marka waxaan dhihi karaa jacaylka dhabta waa guurka dabadeed waxaan hore oo dhan waa jacayl maaha adigu hadda goorma ku qorshaysan marka inaad guursatid wallaahi aniga inaan guursado horta waqti igama tegin nin ragaan ahay waan guursan doonaa insha allah laakiin hadda niyaddeeda kuma jirto waayo waxyaabo fara badan baa kasoo horeeya aniga afrika markaan joogi jiray arday baan ahaa hadda laakiin alxamdulilah ma ihi ardayga dabaqadii waan kasoo gudbay wadda waxaan joogaa opportunity leh oo wax laga qabsan karo marka insha allah waxaan rajeynayaa marka aan إلا كوكو محاد كوكو قريبة ليلو أنا شبه هذا نعس كاهن ما كاسد أروس كرتها مركا إن شاء الله يقدونا هذا لكن يدي كمجرته صاحبة المدى يدنا كورن محاد كأمن سنتاي صاحبة المدى وحن كأمن سنتاي صاحبة المدى هرتو قف والبا كما صار بيحكي صاحبة المدى ووح قالية ووح مهم ووح قف بالآدم وأبعي هاي marka waxaan leeyahay saaxiibtinimada hawarto anu saaxiibtinimada aad baan uga dambeeyaa fanaankana ka waran wax fanaana oo aad Soomaaliya oo aad taageerto ma jiraa wallahi fanaaniinta Soomaalida fanaaniintii hore
marka laga imaado fanaaniinta hadda waqtigeena waxaan taageeraa oon dhegeystaa oon ku xidhanahay oon isdhihi karaa waa number 1 Soomaali aniga uu yahay Soomaalida fanaaniinta oo dhan inkasta inaan kala dhicin laakiin fanaanka aan anigu dhegeysto waxa weyn Xariir Axmed waxaan aad baraha bulshada lagu arkaa adigoo muuqaalo iskala soo duubaya Sharma Boy isaga fanaankaas intee leeg ba taageertaa wallahi walaal ah aan saaxiibnahay waa wan taageeraa waxaan dhihi karaa isagu waaba yani raabar markay noqoto wan taageeraa number 1 waa nin walaalkay waad isu egtiin kaliya ood ka yar dheer tahay masasa saasan u badinaya maadaama aad in badan isla soo muuqateen bal ka waran Maraykan baad timi nolol cusub baad raadinaysaa firaaqo intee la eg baad u haysaa TikTok marka loo eego maadaama dadku inta badan ay ku mashquulsan yihiin nolosha kale gaarka ah igu socol ma fikray maxaad ka fikiraysay message baa soo dhaco waaya ma eegtaan marka igu socol su'aasheedu waxa weeyaan maadaama aad wadankii hore ee firaaqada loo hayay in la isticmaalo baraha bulshada aad ka timid kan ilaa intee leeg ayaad waqti u haysaa inaad ku isticmaashid maadaama noloshii kale la dhacayo horta waa su'aal fiican baraha bulshada markaan Afrika joogay waqti iga qaadan jiray horta hadda igama qaato laakiin markaan Afrika joogay waqti badan ma uusan iga qaadan jirin walow aan waxba qaban jirin oo waxba laakiin waqti badan igama uusan qaadan jirin sababtoo aanu dadka live streamer ka ah ma ihi live ka soo gala ma ihi dadka maxaan ku dhahdaa daaqad inta wali horta daaqad baa la qabsaday wax daaqad la yiraahdo ma taqaan daaqad live qof ku jira daaqad fuulaysa waxa kale aad wali ma saarnaan 15 daqiiqo ma saarnaan kara sababtoo ina halaa raba anu maanta inaan mud ku jirto qof halaa sugaysa waa inta soo gaarto inaad sugto live marka soo gashana duufka iska matri karto waa inaad 2 saacadood ka hor taagnaato marka waxa leeyahay anigu waqti igama waxba haddana waqtigan la joogo 15 daqiiqo ayaan ku bixiyaa marka ugu badan tahay muuqaal sameeyo marka ugu badan tahay markaan muuqaal fiican oo weyn soo sameeyo oo dadka la soo wadaagayo oo soo edit gareynayo oo editka waqti badan iga qaadan laakiin muuqaal badan hadda waxa soo galiya muuqaalo aan waqtiga gelin sidoo hore waqtiga gelin sababta noloshii way isbedeshay waqti waxaan joognaa waqtiga uu lacag yahay ma garatay marka maadaama waqtigu lacag yahay waa inuu you have to make money aad PKO anagu waxaan ka aragnaa inaad tahay ninka yar ee dhalinyarta kamid ah baraha bulshada ku jira noloshiisa iska wata bal waxyaabo aan ka ogeyn nala wadaag maanta hadii lagu dhihi lahaa 2 ilaa 3 shay maxad nala wadaag lahayd oo ku qarsoon waxyaabadan igu ogeyn nacfis badan baa cafiskaygu aad buu badan gafkayguna ma badna markaas gafkayga markaad tiri hoos baad eegtay arrinta ma ku yar noqon sidee يعني ereyga gafkaygu ma badna markaad timi yani waxay u egtay waxaan aad loo hubin oo hoos badira ma gafkaygu ma badna markaan leeyahay gabdhaha basan ereyga leeyahay gabdhaha dadka badanka dadka social media ku jira waxay moodaan inay u kala xiran tahay horta fariintan gabdhaha dhageysta dadka social media ku jira ama social media isticmaala ka gaadha in maadeerayaan ka gaadha halis bay ku jiraan in maadeerayaan waa tuumaysan gabadha markay ku tuunto gabadh kale qofkii cidda soo istaagay soo fogdooga marka waxa la gabdhaha halaga warhayn leeyahay waa dad qalbi wanaagsan dadka social media ku jira aniga weydiiya aniga laakiin kooka markaas share aad basku sameeyay aad marka fariintaas in laga faa'iideysto waxyaabo badan soo dhacdhacaan baan rajeynaynaa insha Allah haduu ilaahay adiga kooka adiga laftarkaaga aad soo adigu daraysaa dhammaan soo gabdhaha kuma jirtid adigu nin baad maya way hay qof maanta raba inuu isticmaalo TikTok oo dhalinyaro oo raba inuu ku soo biiro maadaama adigu xoogaa ku jirtid oo way aragnimo u leedahay maxaa tala siin lahayd wallahi dhalinyaro waxaan leeyahay war Soomaalinimada hal ogaado war maxaan ku dhahday qabyaalada laga fogaado waa dhalinyarta soo socota ee social media soo gal doonta hadda sidoo hore maaha baraha bulshada 2020 nin walba ay talentigiisu ku joogay sida caadiga 2020 2021 2022 nin walba ay talentigiisu baraha bulshada ku joogay dadkii daawan jiray dad caadi ahaayeen hadda laakiin dadka xitaa daawada baa waxay taageeraan dadka aan yacni wadada toosan ku socon aniga xitaa wadada khaldan baan ku socdaa waayo khayriga ma soo gudbiyo waxa idin leeyahay dhalinyarta soo socota wadada ay dadkii hore mareen ha marina wadada ka duwan mara maadaama jiilka cusubtiin soo socotaan
way qorshaha hadda muxuu yahay haddii TikTok la inaga xiro halkaas maxaad ku buuxinaysaa adigu والله halka waxba kuma buuxinayo WhatsApp kiima ku soo laaban ma iska isticmaal hadda WhatsApp ku iga mashquuliyaan dhigi karaaba sababta TikTok wax uu faa'iido leeyahay ma jiro lacag ma ka sameeyo muuqaaladiisa lacag kama sameeyo waqti ma aha part time ma aha full time ma aha dadka qaar full time yahay soo horta ma ogtahay aad dadka qaar full time oo taagmida ku shaqeeya Amazon inay ka shaqeynayaan camal taagmida la soo galaan dadkaas lacag ma ka sameynayaan oo taageeraya waa dad toos inay lacag uga sameeyaan ma dhigi kara oo barnaamijyo ay qabtaan oo Soomaalinimo ah oo maxaan ku raadayay gabayo lagu tartamayo oo maxaan ku raadayay isku wacyi gelinayo siyaabaha uga faa'iideysta ma dhigi kara adiga maxaa ka hortaagan inaad lacag ka sameysid inaan qadeeyo waxa iga hortaagan in adeeray qabyaalad ma gali karo sababta ku sheegaa maba aqaanay qabyaalad meeshan ka imid qabyaalad laga ma yaqaanay meeshan wax la dhahaa badanaa Soomaalida kale way ka duwan yihiin aniga qabiilkayga abtirkayga aniga 2017 baan bartay inaan abaskuul ma soo haysto oo caadi oo aabaha in abaskuul ma soo haysto laakiin 2017 baan bartay in wax daarad la yiraahdo jiro oo absami jiro oo hawiye rag la yiraahdo ay tiraan halka daga maxay ay baray soo idinka ay baray halkaas aniga soo jigjiga aniga dhalinyarta aan saaxiibka nahay ugu yaraan waxaan saaxiibnahay 10 sano ka ugu yar qabiilkiisa bari dhaweyd baan bartay bari dhaweyd baa qabiilada la bartay bari dhaweyd kasta noqotay qolama tahay wax caadi noqotay bariga hore qofka igu dhaha qolama tahay waxa moodayay inuu leeyahay inuu caayeen moodayay qolama tahay ninkii af Soomaali xamaama oday hadduu weydiin ma laga jawaabi jiray qolama tahay laakiin qof dhalinyaro qolama tahay soo ku dhigi kara qofkan qolada wuxuu karaa muwaadin is dhigi jiray haddana wax caadi noqotay marka inaad qadaysid waxyaabahaas ka waxyaabahaas ay qortaan sababta lagu soo barbaarinba anagu sax ma wax ku wada cunaa meeshan ka imiday jigjiga la yiraahdaa laguma gaajoodo waa meel laga qaday laga quraacday laga cuwaafto laakiin aan qabiil ahaan looga cuwaafin oo looga qadin oo looga quraacan Soomaalinimo lagu qaday weyn marka dhalinyarta jigjiga waxaan leeyahay sida aad ahaan jirteen haddana aad tiin oo noloshiina inta ka dhiban ahaada laakiin marka la eego oo loo eego gobolada kale Soomaalida degan yihiin deegaankeena ma deegaankeena horta kala reebin sidoo deegaankeena anigoon kala reebin su'aasheedu waxa weeyaan gobolada kale ee Soomaalidu ay degto iyo deegaanka Soomaalida marka loo eego yani waxa ka saameyn badan baraha bulshada gobolada kale arinta maxaa sababayada mid baan ku sheegaa sir aad fahansanay baan ku sheegaa dhibaatada haysata mataqaanaa Soomaalida ilbaxnimada haysata waa ilbaxnimadu ma waxa inay faan tahay hadda ilbaxnimada caayib ay noqotay hadda ma waxa aragtay qof deegaankeena ka soo baxay oo inta adig la soo taagay khaniis baa ma jiro sababtu u jirin waxay tahay ilbax ma baniinba ilaahu baadiyanimadeeda nagu daa han ahaana sideedaas ku nabad qabnaa oo ku janno tagaynaa sababtoo ah haddii aad ilbax noqoto gaal baad isku ekaysiinaysaa haddii aad gaal isku ekaysto wadadiisa aad marto oo ilbaxnimo moodana waa dhibaataynteeda leeg baraha bulshada waana lagaga badan yahay si aan u isticmaalo looma isticmaalo sababta waana laga khad fiican yahay waana laga anagu meeshaan ku dhex jirnaa Soomaali galbeedaan Ethiopia ku dhex jirnaa hadda qaarada Ethiopia khariirada Ethiopia ku dhex jirnaa haddaan Ethiopia ku dhex jirnaa muuqaal haddii aad soo boosti garayso ana hadda 2020 baan xasuustaa TikTok markaan soo galay 2020 ilaa 2022 boqol kuma haystay followers how 3 sano boqol ku keenaa on 2 sano milyan iyo 500 ku gaadha ma isweydiisay sababtoo ah markii hore muuqaaladeeda waxaan ka soo gelin jiray deegaankeena kadib location ka bedeltay ma fahansanin deegaankeena ka soo gelin jiray deegaankeena markaan ka soo geliyana 4 ree cali iyo 7 ree sheekh maxamuud oo ay si ugu xidhan yahay bas ay daawanayso inta kale data ba isticmaashaa data markay isticmaashaan qof data TikTok ku soo dejisay ma jiro doonaada anaga waad aragtay deegaankeena ma laha maxaan ku raadayay yani shirkado kaligood iyagu khad kale kaligood iyagu leyd kale ma jirto marka saas dadka weer aan social media aan ay nooga awood badan yihiin mana naga awood badan way naga weyn dad xamar iyo goboleeda dhan iyo deegaankeena xamar ma naga weyn iyo goboleeda dhan marka la eego waa iyagu meel wada Soomaaliya hal ajnabi ma dego laakiin anagu ajnabi waa dhex deganaa xabashi ma dhex deganaa marka muuqaalka soo geliso xabashida tusay xabashida muuqaalka like ma saarto sababtoo ma fahmayaan isku luqad ma ku hadlaysaan badanka TikTok hadda halkan aniga marka xagaan hadda ka soo boosti garay muuqaalka waxaan dareemayaa inuu sidoo hore ahaan jirin sababtoo hadda koor waxaan xasuustaa waqtigan inkastoo hadda waqti gelin oo waxaan hadii waqti geliyo aan kamera dalkeeda keeni karo waqti waxaan xasuustaa baraha bulshada muuqaalkayga one day hadii uunan aynan daawanin yani 5,000 qof ilaa 4,000 aan ku farxi jiray ayaan xasuustaa markaan deegaanka joogay waddanka joogay 4,000 ay daawatay waxaa yaabaa 3,000 xabashiyiin kuna ay Soomaalida deegaanka kamid ah kadib markii dambe waxay qorshe bedelay on location bedel ma ahne wax hadda laakiin laga badan yahay ma jirto hadda khadka uu fiicnaaday dadka deegaanka aad bay social media ugu jiraan TikTok wada isticmaalaan hadda sidoo wax ma jiraan way isbedelaan laakiin waa dad
البحنمada البحاهين ما البح أنا هين الشنا وين هذه صح هذا اللي لها هي هالكاس كسعد الله halkaas ku socda اللي لها ugu dambeyn fariinta aad si guud daawadayaasha aad u diraysid maxay tahay والله داوداش دمان Soomaali meel walba ay degto salaamaya waxaan fariin ugu dirayaa maxaan ku raadin qof walba qofka ka hooseeya ha eego hal la iscaawiyo caawimaadna in yani sadaqadu waxay tahay in la fahmo ayaan rajaynayaa gacantaada midig waxay bixinaysaa gacantaada bidixiyeen ogaanin guys haddii aad qof faraha bulshada ka caawinaysaan si qurux badan looga caawiyo haddii aad hoos caawinayso hebel baan bariis iyo hadhiina ka soo duubin ilaahay la wadaag ilaahay baa kaa jazaasinaya dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay la isu gargaaro aad baa idin salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi waan kaaga mahadcelinayaa waqtigaan maanta noo soo hortay daawadayaal intaas waxay noogu eeg waraysi gaar ah oo uu maanta marti inoogu ahaa Abuukar Bike dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga teginaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu